Waagaag waxaanu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysaay ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa maxkamad ku taalla dalkaasi Jarmalka ayaa markaasi nin muslima ku xukuntay diidmo ay u diideen markaasi inay siiyaan dhalashadii iyo baasaboorkii waddankaasi Jarmalka. Ninkan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda waddanka Lubnaan oo ah nin muslima ayaa loo diiday in la siiyo dhalashada iyo baasaboorka waddanka Jarmalka. Kadib markii uu diiday, ninkaasi ayaa la yidhi inuu gacan qaado ama salaamo gabadh u dhalatay waddankaasi Jarmalka. Xaflad markaasi lagu gudoosin lahaa dhalashadiisii ama dee citizenship-ka wax loo yaqaano, oo ah ma garatay inaad tahay muwaadin u dhashay waddankaasi. Haddaba arrintan ayaa dhacday sanadkii ama 2015-kii. Kadib markii uu ninkaasi ka qayb galay xaflad lagu gudoonsiin lahaa dhalashadii uu ku noqon lahaa nin Jarmal ah, kadibna waxay keentay arrinkaasi markii la gudoonsiin lahaa shahaadadii uu moogtay ama certificate-kii ama dhalashadii citizenship-ka ee waddankaasi la gudoonsiin lahaa, ayaa gabadh ayaa gudoonsiinaysay. Kadib gabadhii gacanta ayay usoo taagtay si ay markaasi ugu tiraahdo congratulations, waad guuleysatay. Kadibna ninkii dib ayuu gacantii ula noqday oo gabadhii muu salaamin. Kabacdina arrinkaasi waxay keentay mucjiso ayay noqotay, ninkii arrinkii gabadhii markuu salaami waayey. Halkii waxa ka dhacday moogtahay arrin weyn oo qalad weyn buu galay, waayo Jarmalka iyo wadamada dee moogta Yurub sidiina ognahay handshake gacanta magala qaadaya ama wadalaysa salaamayo qiimo weyn bay agtooda ugu fadhidaa. Oo tusaale ahaan marka shaqooyinka la qabto ama ma garatay the business transaction oo labada qof ganacsi amaba guul arrimaha noocaas marka lagu heshiinayo, had iyo jeer role weyn bay ka ciyaartaa in labada qof isgacan qaadaan, laumana eega ma garatay de rag iyo dumar. Haddaba ninkani wuxuu diiday inuu gabadhaasi gacan qaado ama uu salaamo. Kabacdi markii arrinkii la weydiiyey, ninkii lagu yiri maxaad ku diiday inaad gabadhan salaantid ama aad moogtay gacan qaadid, wuxuu yidhi markaasi waa xaaraan bay ka tahay, oo yacni aniga muxarim bay ka tahay oo ma salaamayo. Because wuxuu ku leeyahay ninkaasi waxaan anigu ballan ka qaaday xaaskayga ama gabadhayda, buu yidhi ayaan ballan ka qaaday inaanan gabadh kale salaamin. Sidaa darteed inaan gabadh salaamo iima banaana, oo markaasi gabadhan ma salaamayo. Arrinkii ayaa jiq isku noqday, kadibna moogtahay maxkamad ayaa loo gudbiyey arrinkii ilaa ayaa 2015-kii uu soo socday. Aakhirkiina ninkii waxaa lagu xukumay inuu moogtahay ninkaasi dee uu jabiyey sharciga Jarmalka, kaasoo ahaa in qofka la qiimeeyo oo moogtahay dee aan loo eegin jinsi ahaan, oo yacni meeshii aan la oran moogtahay gabadhan waxa loo kiiskii loo qaaday inuu u jeedo markaasi inuu leeyahay gabadhan waxay doonaysa inay shukaansato, saasuu markaasi dee loo fasirtay. Oo yacni wuu iska weynaysiinayay ama magtay dee gabadhii yacni mawduuc kale ula galay. Sidaa darteed seduction bay igu sameynaysay, buu yiri. Oo dee yacni anigu ii shukaansanaysay oo kale yacni imana banaana inaan gabadh kale inaan salaamo gabadheed ahayn. Marka horta diin ahaan haddii la eego, dee ragga iyo dumarku muslimku dee moogtay inaysa salaamaan siin ognahay waa xaaraan, laakiin iyagu value ayay u tahay moogtahay qolyaha sidii waad ogtihiin dadkiina qurbaa jooga, yacni waxyaabay qiimeeyaan. Tusaale ahaan laba qof markay dee howl ganacsi amaba shahaado marka lagu gudoonsiinayo, hambalyo ayaa la sidaa kusoo taagayaan gacanta. Laakiinse isugu xagga diintiisa ayuu ka eegay. Marka wuu diiday gabadhaasi inuu salaamo ama uu gacan qaado, arrintii wuu ku adkaystay. Kadib waxay keentay markaasi in shahaadadii dib loogala noqdo oo moogtahay loo diido in la siiyo citizenship-ka ama dhalashadii dalkaasi Jarmalka. Arrinkaas wuu soo jiitamayey, muddo ayuu soo socday. Aakhirkii moogtahay maxkamaddu waxay go'aamisay, waxay ku taalaa
ها وا محكمة مرت هي قبل كا بايدن بل وورتمبرج وورتمبرج ويان وحي مركزي جوان كسو صارت تري نكاسي لما سينا يا دلا شدا دل كشر ملك إنك استو هير فدرال إنه سي قد بيو أي مركزي أيو بنام تهاي ودعوة دي سوسي وطول لكن سي سوكو حكو أتكي سانا يا إلا يا هاتا نكاسي أولي يا هاي آنيو وحدن بيه مجلين ma garatay lagamana yaabo ku leeyahay inaan gabadh dambe salaamo oo kama noqonayo mowqifkayga rag iyo dumar midna salaamayo maayo kalmado noocaas ayaa markaas ka soo fulaya waa nin cajiib ah runtii go'aankiisa ayuu ku sii adkaystay anuu gabadh dambe ma salaamayo iyadana ma salaamayo buu taagan yahay marka dhacdada cajiibka ah ayaa ka dhacday dalkaasi Jarmalka ninkaasi marka xilligan waxa hadda lagu jiro mootay xanuunka faafadaranow deymanka ay salaantiiba hoos loo dhigay laakiin isagu xanuun iyo xanuun la'aanba anuu inaan gabadh salaamo iima banaana ayuu taagan yahay oo mowqifkiisa ayuu ku sii adkaystay arrinkaasi oo yacni idinkuna moogtahay wuxuu leeyahay dee valuegiina iyo qiimihiina ad eegaysaan anagu islaam ahaan dumarka inaan aan ahayn gabadhayda inaan salaamo xaaraan bay ka tahay buu taagan yahay waa hagaag marka wadamaha reer galbeedka runtii salaantuna waa naga horoo soo tilmaamayo qiimo weyn bay ku fadhidaa waxa ka dhacday iyaduna dalka Switzerland sidaynu wada ognahay ama aad maqasheen ama tusaalahaan dadkiina jooga wadankaasi dhacda iyaduna noocaas oo kale ah ha dhacda noocaas oo kale ka dhacday Switzerland sanadkii 2016-kii kadib markii qoys baa jiray markaasi diiday inay gacan qaadaan markaasi oo ay salaamaan macallimad weyaan markaasi ayay diideen inay salaamaan markaasi qoyskaasi markaa waxaa lagu ganaaxay lacag dhan 4,000 oo markaasi lacagta waddankaasa ama waa u dhiganta 3,600 oo pound oo bank ingiriiska u dhiganta ayaa markaasi lacagta ayaa lagu ganaaxay kadib markii ay diideen macallimad iskuul inay markaasi salaamaan dhinaca kale ma garatay marka wadamo badan oo yuruba iyo dhammaan dalalka galbeedka ciddii moogtahay diida in gabadh ay gacan qaadaan ama madda ay salaamaan ganaaxyo ayaa la saaraa oo dhammaan moogtahay wadamada yurub ay ka siman yihiin marka dhacdooyinka iyaab kale ayaa ka jira oo moogtahay kala haysta wadamadii dadkii muslimiinta ahaa ee moogtahay dee u haajiray qaarada yurub iyo galbeedka ee dhaqankoodii diintooda ku adag dadka ku adag weeyaan ee moogtahay loo yaqaano moogtahay conservativeka yacni ya ayaa moogtahay iyo dadkii reer galbeedka dhibkaasa kala haysta xagga salaanta marka dhacdadaas dhacdo cajiib ay ahayd waxaana jira hadiga jeer imika tusaalahaan ninkani markii la siinayay moogta shahaadadan dhalashada waxaa la soo mariyay koorsooyin badan baa la siiyay si aad ogtihiin qofka lagu baray culture-ka iyo nidaamka iyo dhaqanka kabacdi dhaqanka iyo culture iyo socialization-ka la sameynayo waxa dadka laga dhaadhiciyaa dee moogtahay dadka in waddanku wax u qiimeynayo salaanta si dadku isku dhex galaan kabacdi ninkan isagoo soo koorsa soo maray ayaa haddana aakhirkii shahaadadii dhalashadii halku ka helayay ayuu diiday gabadhi gudoonsiinaysay inuu salaamo waa nin mucjisa dad badan oo noocaas ah runtii way jiraan oo moogtahay wadamada yurub iyo mareykanka jooga oo dadkii muslimiinta u haajiray oo dad badan oo dhaqankooda ku adag oo isgacanqaad iyo isku dhegdhegid dadka kala jinsiga ah runtii moogtahay diidan barnaamijkiina intaas uu maanta inoogu dhan yahay dhacdooyinka cajiibka iyo waxyaabaha moogtahay ka dhacay caalamka ku xidhan markasta Somal News and Entertainment waxaan leeyahay asxaabta habeen wanaagsan oo wacan.